munaasabad lagu sugootinayay saraakiil la dalacsii oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabada goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Qaar ka mid ah saraakiisha la dalacsii iyo taliye ku-xigeenka qaybta bari ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda. Saraakiisha dalacday waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalacada waxaa rabaa haddii la qaato loogu shaqeeyo bulshada si loogu samafalo bulshada madaxda loo yahay. Dalacada haddii la qaato waxaa rabaa in bulshadii aad iyo aad loogu shaqeeyo. 17 degmo saraakiisha ka dalacday in qaybta bari caawa si gaar ah loogu dhigayo xaflad. Hambalyaan leenahay dhammaan degmada Yaaqshiid, shacabkeeda iyo maamulkeeda. Taliyaha degmada isagana oo arintan inuu ka dambeeyo umaleyna, laakiin waa ka dambeeyaa. Gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa iyaguna dhankooda u hambalyay ciidankan. Dalacada aad dalacdeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka dalacada macnaheeda yaqaana, ka saaya faa'iidaha ay leedahay in la dalaco, derejada qiimaheeda ka saaya, soo raadiyay, soo dalacay. Sidaas darteed qiimay ay leedahay qof sargaal oo dalacay, saraakiishii nala shaqeeyay soo dalacda. Marka waxaan leeyahay hambalyo hore u socda. Saraakiishan waxaan leeyahay saraakiilay hambalyo hore u socda. Dalkiinii dadkiinaad u shaqaynaysiin waxaan leenahay hagar la'aan iyo cadaalad iyo horumar iyo bulshadiinaad horumarisiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalinba, waxaan leenahay waydin kaga mahadcelinaynaa. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.